xarunta gobolka Maroodiye ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay xanuunka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus ama COVID-19. Bulshada kala duwan ee magaalada Hargeysa ku nool ayaa ka soo qayb gashay kulankaasi. Kulankan ayaa isugu jiray wacyigelin iyo tababar, waxaana goob joog ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodiye iyo maayorka caasimadda magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodiye, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay bulshadu iska kaashato sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus. Waanu sii wadanaynaa tababarka, waanu sii wadaynaa heegankana, waan ku jirnaa waxay noo diyaarsan meelihii maxayaday lagu yeen haddii wax nagu dhacaan aynu samaynaynay lagu karantiimaynayay. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan inagu qof waliba uu iska ilaaliyo, inuu qof waliba uu iska ilaaliyo maxaaday xanuunka, oo uu iskaga ilaalinaya inuu sameeyo, inuu si wanaagsan u farxasho, inuu afkiisa iyo kala ilaaliyo maxaaday gacmihiisa. Na waxaa halkaa ka hadlay maayorka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soloteko, waxaanu sheegay in bulshada looga baahan yahay in ay dhinac uga soo wada jeestaan ka hortagga xanuunka coronavirus. Qodobo badan baa halkan lagaga hadlay. Qodobada waxaan filayaa inay cid walba ciddiisii tababari doonto. Imika wixii ka dambeeyana kulamada waynu yoogaynaynaa. Shacabigana waxaan u soo jeedinaynaa in kulamada aan macquulka ahayn ee anasisagiga, sida mafshiyada la isugu yimaado, meelaha aan macquulka ahayn ee la isugu yimaado, meerada la buunbuuniyey, waxaa laga yaabaa 10 qof 20 qof inay ku filan yihiin meer, lakiinse 100 qof marka la isugu yeero iyo 200 qof iyo ay noqonayso waxyaabo badan. Tababarkii halka la idinku siiyey inaa uga sii faa'iideyn doontaan qolo waliba qoladii ka dambeysay. Dowladdu wixii loo jiga dhaqaalaheena weyn is ognahay, wixii loo jiga hadday iskaashatooyinka noqoto, hadday dadka noqoto, wixii loo jigay dowladdu qaban karso way qabanaysaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodiye Jaamac Xaaji Axmed, isagoo iskaashatooyinka kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Hargeysana ugu baaqay in ay taxadir dheeraada ka muujiyaan xanuunka coronavirus. Maanta waxaan isugu keenay inaan ku baraarujino dhammaan iskaashatooyinka kala duwan. Waxaa halkan jooga iskaashatadii basasleyda ee gobolka Maroodiye, waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii hilibleyda, waxaa jooga iskaashatadii roodhida, waxaa jooga ururkii iskaashatada farmasiyada. Iskaashatooyin badan baa halkan fadhiya. Intaasiba waa inta ay khusayso runtii inay ka diyaar garoobaan hawshan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka diyaar garowno ilaahay naguma keenay hadduu xanuunkaasi yimaado inaynaan qayb ka noqonin faafitaankiisa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dad muslimaynaa inaanu ilaahayna soo gaarsiinin. Tababaradan waynu sii wadaynaa haddii ilaahay ka dhigo. Waxaan isku daynaa iskaashatooyinka iskaashato walba inaanu meesheeda kula kulanno, iskaashatada khuradda, kuwa roodhida, kuwa basaska, kuwa hilibleyaasha. Haddii ilaahay ka dhigo waynu dadaalaynaa anaguna xukuumad ahaan gobol iyo degmaba waan iskaashanaynaa. Waxaan isku daynaa inaynu sanitationka magaalada kor u qaadno, oo meelaha qashinka la dhigo iyo meelaha sida inantaasi ay sheegaysay uskaga lagu shubo, waxaasoo dhan haddii ilaahay ka dhigo inaynu kor u qaadno nadaafadda magaalada aynu ilaalino. Waxaa iyaguduna muhiima hadday dhacdo oo qof xanuunka looga shakiyo, hadduu soo raaco baska ama baabuurta dadweynuhu qaada uu soo raaco, wuxuu qayb ka noqonayaa inuu fidiyo xanuunkii. Marka waxaa loo baahan yahay inuu la soo xidhiidho nambarka 92 oo cusbitaalka guuda. Waxaa kaloo iyagana aanu samayn doonaa nambaro badan oo shirkadaha isgaarsiinta aan ku codsan doono inay layman badan oo furan, weliba aan mashquulin kuwa aan bc garoobin marka lasoo garaaco, in la dhigo cusbitaalka. Ururka farmasiyada waxaanu ku codsanaynaa, waxaa la sheegayaa in agabkii loo isticmaalayay in badan ay dalka ka baxday, wixii ay hayaan inay ku far adeegaan oo bulshada ay ka iibiyaan dalka aan dibadda looga saarin. Laakiin wixii dalka ka baxaya inaa aada iyo aada uga feejignaataan, waayo lacag yaroo waxa laynaga iibsada waxba inoo tarimayso. Waxaa la sheegaya in wadamo badan oo caalamka xanuunkan uu haleelay uu ka go'ay agabkan, sida waxyaabihi gamcaha la marinayo, antibacteriyada ahaa, golofyadii oo imika maanta loo sheegaya in farmasiyada laga ururinayo. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan ku faraadeegno. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.